الله mahadleh oo caawa halkan isu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna cali masaarka madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Dani waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20 sano ee ugu dambeysay waa xaqiiqa waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo oo waxa isku soo wareejiyay xilka shan madaxweyne oo lix ku yahay Saciid Dani waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxa guushaas keenay lama sheegin waxa la yiri dawlad wanaag iyo dawlad waa dhab laakiin dawladda xagee ka timid dawladda yaa keenay waxa loo baahan yahay inaan taas iyada naftigeeda aan si fiican u taabano dawladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culimada oo runtii aad iyo aad uga hadla dadka u wacyi galiya u iftiimiya dawladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dawlad la'aan in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hogaamisa runtii hawl badan bay qabteen waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda kaliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ay waxay ugu soo gaartaa xamar iyo ugu soo gaartaa sida uga hadlayaan in dawladda laga dambeeyo in madaxda la adeeco aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ajar Allah ka siiyo waxa kale oo runtii gaarsiiyay Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya shaqo abuur sameeya mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media annagoo og media wax badan in lagu hadleen karo oo wax badan lagu burburin karo laakiin waa dhageystaa media ka jira Puntland inta badan dadku waxay ku wacyi galiyaan wax aad iyo aad u wanaagsan kuma wacyi galiyaan in dawladda laga hor yimaado in dawladda la burburiyo kuma wacyi galiyaan ugu dambeys shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dawlad jaceelkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhaweeyeen oo wanaag badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaka laga soo bilaabo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa siday dawladooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin haddaba su'aasha taalo waxay tahay oo madaxweynaha u taala intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigooda aad iyo aad u sareeyo waxa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qarannimo Soomaaliyeed oo ah midnimo Soomaaliyeed oo ah wadajir Soomaaliyeed sidee lagu gaari karaa marka intaas ee lagu gaari karaa waxa lagu gaari karaa dawlad goboleed iyo dawlad federaal oo wada shaqayn leh oo wax qabad leh yaa lagu gaari karaa wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado iyadoo maxaan ku raahdaa la isu tanaasulo iyadoo wax la wada qorsheysto iyadoo la is aamino iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqeynin 18 sano ugu dambeysay dawladnimadeena meesha ay taalo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhameystirin dastuurkii inaan la dhameystirin muddadaas la dhameystirin waxa ku xiga
inaan la dhisin institutionskii hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaan ku idhaahdaa week ay yihiin ay tacbaan yihiin intaasna wax kale ma aha waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaalla weyn oo aan hadda halkan ku fadhinno 4 prime minister halkan aan ku fadhinno caawa oo 18 sano ugu dambeysana la marayo ilaa 12 sano 12 prime minister la marayo markii maalin walba marka uu isbedel yimaado waxa xaqiiqo ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado waxa xaqiiqo ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto waana waxyaabahaas waxa keenay in dawladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah ciidan adag oo xuduudadeena difaaca ciidan adag oo baddeena difaaca iyo ciidan cirba annagoona lahayn waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeena ah haddii ay timaadana aan dhexdeena ku xallisanno si aysan qofna u ogaan aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay ma aha tirada dadka ay leeyihiin ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay ma aha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye institutionsna waxaa ugu horreeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga wax la yidhahdo musuqmaasuqa in laga ilaaliyo maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuqmaasuqa lacag la xado keliya ma aha waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye oo aan u qalmin oo aan aqoonteeda lahayn kartideeda aan lahayn khibraddeeda aan lahayn waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya lacagta la xado keliya ma aha lacagta la xado waa ugu weyn tahay maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa ugu horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey idinkana waxaan rabaa inay cafisaan waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo bacdamaan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna insha allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaah yidhaahdo laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay mucaarad waa loo baahan yahay laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowladda shisheeye uusan la jirin wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha marka waa iga ballan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno maxaan ku idhaahdaa inaan dhisno institutionskeenna in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna